gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Faadumo Faande oo iyada iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegtay in wax lagu farxay tahay horumarka iyo nabadgelyada xilligan ka jira magaalada Gaalkacyo iyo sida ay uga wada shaqeynayaan amniga iyo nabadgelyada maamulada Galmudug iyo Puntland oo kaashanaya ciidamada amniga qaranka. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali oo khudbad aad u leer ka jeedisay munaasabadda xuska 15 guuladii ka soo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug oo lagu qabtay Gaalkacyo, taas oo ay si wada jir uga qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa ugu horreyn xustay in Galmudug ay ka go'an tahay ka shaqeynta amniga nabadgelyada iyo horumarka gobolka Mudug, taas oo ay xustay inay tahay mid uu ku hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoolqoor. Waxaanahay madaxweynaha maanta hogaaminaya Galmudug oo isagu waqti badan geliyay aad ogtihiin asana iyo barkii la soo dhaafay shir shaqo mid qaran Soomaali oo dhan isu keenay duusa mareeb 1 and 2 and 3 and 4. Waxaan ku faanayaa xukuumadda, xildhibaanada, deegaanka iyo golaha oo dhan oo isku duuban oo si hufan hawshiina u haya. Waxaana rabaa reer Galmudug oo inaan idiin sheego bishaan bisheeda wacdaro kale ayaa soo socda haddii eeb yiraahdo ee ha la xajisto gogosha ha la xajisto. Waxaan rabaa inaad isku duubnida muujisaan sida aad u muujiseen oo maayarku idinkugu soo baxay, sidii aad u dardargeli lahaydeen nabadda uga shaqaysaan, horumarka uga shaqaysaan. Madaxweynuhu wuxuu idiin ballan qaaday haddii aad xasuusataan inuu intaani in ka badan idiin qaban doono, diyaarna ay naga tahay ka xukuumad iyo xildhibaanaba. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa sidoo kale mahadcelin u jeedisay ciidamada amniga labada dowlad goboleed, taas oo ay xustay inay ku mutayseen ka shaqeynta amniga iyo wada shaqeyntooda. Waxaan amaanayaa ciidanka markasta habeen iyo maalin ee isku dhafan ee Galmudug ka shaqeynaya, Guddoonka ka shaqeynaya, xiriirka haysta qarannimada Soomaaliyana muujiyay. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ugu sarreeya ee Soomaalinimada lagu xusto. Ugu dambeyn, gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa ugu baaqday dhalinyaradu inay ka shaqeeyaan dowladnimada. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhalinyaroy, maamul goboleed markaad maqashaan micnaheedu maaha in qabiilo kala tageen, waxa weeye sidee dib iskugu agleelnaa qaran Soomaaliyeedna u samaysanaa. Intaas weeye, dad walaalo ayaan nahay, dad wada jira ayaan nahay, midigta iyo bidixda hadda waxaa iga taagan Puntland iyo Galmudug dheeli tiran. Ciidanku wuu isku dhafan yahay, dadku waa isku dhafan yihiin, dalyo waa isku xignaa, Gaalkacyana waxay astaan u tahay qarannimada Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.